kalluumaysatada xeebta Lamu ayaa sheegay inaysan jirin wax ka hor istaagaya inay ka kalluumaystaan biyaha lagu muransanaa ee maxkamadda ICJ u xukuntay dalka Soomaaliya. Lamu ayaa waxa ku nool in ka badan 7,000 oo kalluumaysato oo noloshoodu si toos ah ugu tiirsan tahay kalluumaysiga, ayaa inta badan waxay ka kalluumaystaan dhulbadeedkan lagu muransanaa ee ku teedsan suhuudinta Soomaaliya iyo Kenya. Bishan Oktoobar 12-keedii maxkamadda ugu sareysay ee qaramada midoobay ee lagu magacaabo ICJ ayaa wuxuu ku tiri Soomaaliya iyo dhulbadeedkaasi, inkastoo go'aankaasi ay Kenya gebi ahaanba diiday iyadoo ku eedaysay ICJ inay ka eexatay afhayeenka kalluumaysatada Lamu. Maxamed Soomaa ayaa sheegay in dadaalladoodu yahay ka guulaysiga dacwadda lagu soo oogay Kenya ay noqday kuwa aan waxba ka tarin. Waxaan ku sii hayn doonaa kalluumaysiga meeshii aan ka kalluumaysan jirnay, maxaa yeelay ICJ waxay samaysay go'aan aan xog badan lahayn. Way iska caddahay inaysan doonayn inay ka fiirsadaan wax nagu dhacaya, ayaa yidhi Soomo. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa dhowaan ka hor yimid xukunka ICJ isagoo ku tilmaamay xukun aan cadaalad ahayn oo horseedaya in labada dal ay xiriirkoodu xumaado. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application.